kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Mahad Xasan Cusmaan oo ay weheliyaan wasiirro xil dhibaato ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe ahna duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxa ay kormeer indhindhayn iyo qiimeyn isugu jira ay ku tageen biyaxireenka Zabuun oo lafdhabar u ah xakamaynta fatahaadda wabiga Shabeelle mas'uuliyiintan ayaa waxa ay dul tageen biyaxireenka Zabuun oo ay buuxdhaafiyeen geedo waaweyn iyo qashin aad u fara badan uu keenay wabiga Shabeelle dhanka kale mas'uuliyiinta ayaa waxa ay kormeereen biyabaxada ku baahday deegaanka shanta cawaaley oo ka mid ah fatahaadda ka dhalatay marinbiyoodka wabiga Shabeelle tuulooyinka Kulmisweyne iyo Buula Axmed Cigo oo ka mid ah guud ahaanba deegaanada ay saameeyeen biyabaxada gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Baare ayaa mas'uuliyiintan ugu warbixiyey sida uu xaalku yahay wafdiga ballaaran ee isku soo xilqaamay in ay soo kormeeraan dhibaatada ka taagan biyaxireenka Sabuun ama Fawsi loo yaqaano run ahaantii mudanayaal fatahaadda shalay la xiri waxay ka baxday zoonkan oo Mareerey iyo Buurfuul dhexdeeda muddo 4 maalmood ay socotay shalay oo 5 ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey oo la soo xiri sidaa daraaddeed waa tan aan ka digayno markastaba aan sheegayno in geedahan in laga bixiyo muhiim noo tahay wabiga wixii magaciisa buundadan wixii kaba qooyi ah ayaa maxaa ku raayto khatarta weyn ay ku wajahan tahay liadli biyihii ayay celinayaan geedahan marka wax qabashay u baahan tahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe ahna duqa magaalada mudane Axmed Meyra Makaraan wasiirka xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ahna kusimaha wasiirka xildhibaan Cumar Gaabo iyo wasiirka xigeenka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdishakuur Shaasha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka in ay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladaha biyaxireenka Sabuun markii intay xaaladu ay tahay meel fudud joogto waxna laga qaba karo waxaan aad iyo aad maartay u jeclaalahayn cid allaale cidii maartay ku shaqada leh iyo hay'adaha maartay howlahan ku shaqada leh inay maartay gacan ay ka geystaan in anagana hadduu ilaahay ilaa wixii karaan keenay inaan dadaalno oo aan maartay howshan sidan wax uga qabalahayn aan hadduu ilaahay iraado iska wareysano gobol iyo state iyo inta maartay awooddayna tahay inaan maartaana fadhiisan saas darteed hay'adaha cid walba ay khusaysaa arrimahaas waxaan leenahay inay sida ugu dhaqsiya badan barnaamijyada ama geedahaas meesha sida looga bixi lahaa oo ugu qayb qaataan maadaama lagu jiro xilligii gu'a oo roobkiina uu hadda bilaaw yahay wabigana hadda diikeen yahay hay'adaha arrintaas khusaysa waxaan ku xusinaynaa ama aan dhihinaa sida ugu dhaqsiya badan waa inay ugu shaqo bilaabaan bixinta geedahaas dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahan inay wax ka qabtaan waxyaabaha ugu badan oo dadka reer Shabeelle naafeeya sanad walba waxaa ka mid ah fatahaadaha waxaan rajaynaynaa insha Allah in si degdeg ah wax looga qabto in uu furmo kanaalkan oo Sabuun la geedo bixiyo waxay qayb ka noqon kartaa badbaadada shacabka Hirshabeelle gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada dhexe oo fatahaadaha ay ku soo laalaabteen marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay'adaha ay qusaysaba inay wax nagala qabtaan annagana inta karaankeena wada daaleyna insha Allah kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay wax ka qabadka biyaxireenka si looga hortago fatahaado uu sameeyo wabiga Shabeelle jidama runtii meeshaan waxaa ka jirta runtii xaalad degdeg ah oo baahan ka qabasho waxaa noo muuqata in biyihii runtii ay xireen geedihii taasoo u badanay sababto inay runtii ku fatahaan dhammaan tuulooyinka dhinaca wabiga dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha degdega ee bini'aadamnimada in arrintan runtii intaysan faraha ka bixin si degdeg ah loo soo gaaro oo gaar ahaan inaan runtii aan sameyn inaan geedaha ka saarno biyaha waa nasiib darro runtii markii biyaha fatahaan in dadka loo keeno baca iyo raashin taasoo runtii aan waxba hadda aanan ka taraynin waa inaan hadda ka hortagna oo ka shaqeynaa inaan geedaha ka saarno annagana ka istayd ahaan insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaasi isla berriba aan bilowno waxaan ka qaban karno hay'adana waxaan ku codsanaa insha allahu tacala inay shaqadaasina la bilaabaan si aan geedaha uga saarno biyaxadana runtii aan ka hortagnay intaysan ku bixin geedahan ka saarno Shariif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.